Qoysastan yara oo degan xaafadii hore laga raray barakacyaasha fadhiisay ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyay guddida xaafadaasi, iyagoona intaasi raaciyay inay soo food saartay biyo la'aan iyo weliba adeegyadii aasaasiga ahaa oo aanay haynin. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii kala duwanaa. Waxaan nahay xaafadda eriboodka Burco dabadiisa xaafadda degan. Halkaas waanu deganayn muddo 4 sano. Maamulka xaafadda oo dadkii uu ku sameeyey midabtakoor iyo kala gur, aanu nahay dadkii ugu horreeyay eriboodka dabadiisa degay. Halkaas waanu la danayn waayey. Aanu markaa uga guurnay 2 hektar oo nalagu caawiyey halkii Balooro ay degtay 4 qoys ama 5 qoys ay wada degtay. Halkaas oo aana noloshii aasaasiga ahayd waxba ku haynin, waxaan u sheegaynaa bara saabka gobolka, guddoomiyaha gobolka Cuqaasha, in nala eego hawsha nalala eego halka aanu la joogno. Biyola'aanta iyo haraadka iyo maatada halkaa joogta ee aragtana indhihiina idinku muuqda, dadkaa la raray ee maalintiireyta la kala guray halkaa maayarku uu rarayna, waxaa nalagaga soo reebay maamul miduu leeyahay maayarku nalagagama soo reebin. Waxaa nalagaga soo reebay midabtakoor ay guddidii markaa guddi hoosaadii meesha haysatay ayna danayn weyday ciddii ay danaynaysay markaa ay ka raratay. Ciddii ay aduun ama ka weyday ama aanay danaynayn halkii kaga tagtay ee danyarta hayda jilicsan. Baahi baa naga hadlinaysa. Waxlay meel ho doonaysa hadal wax kama taro. Waxaanu doonaynaa in wax nalala soo gaadho, in maxay biyo iyo baad mid walba raqayaanu leenahay, caamiyaanu leenahay, curyaamaanu leenahay, dad xoolihi ka baxeen baan nahay. 4 sano halkaa joognay, qalin iyo buug inta laysa saaray bismillah maanaan odhan. Iminkana waa nalagaga tegey, halkii baa nalagaga tegey, bartii aanu joogi jiray nalagaga tegey. Sidaa awgeed waxaanu ka baryaynaa bara saabka gobolka, maayirka gobolka, arrimaha bulshada ee dowladda hoose inay horta wax la biyaa noogu daran, inay biyo nala soo gaadhaan dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo ta hoose iyo ciddiina danaynay. Marka meeshiiba qoloorkiiba 6 qolo ama 7 qoys ayaa weedegay. Maxay haytooy ma haysano wax alla waxaanu haysanaba jiraan. Hadday biyo tahay, hadday baa tahay, hadday macaa tahay, hadday iskuul tahay, wax alla waxaanu haynaa ma jiraan. Marka waxa weeye mar haddaan dadkii maamulka ah ee meesha loo diray aanay xaqii eegaynuna dadkii masaakiinta eegaynin, dee inay iskaga tagaan oo dhulkaa Ilaahay amaha ku baktiyaan. Dadkaana dhibaatada meesha ka haysata abaartii kumay dhicin. Abaartii waayo dadka waa loo gurmanayo, qof walba meel kasta waa lagu oga. Hadeer laakiin cidiba kuma oga. Waxaanu nahay dadkii halkaa yaalay ee la qori waayey, intaasoo sano yaalay nalama qorin, weli nalama qorin. Waxaanu u baahannahay markaa waxaanu samaynay inaan dad halkaa iibsaday dhulkoodii degno oo ay na dejiyeen inaanu iska degno. Waxaanan u degnay dowladdayada iyo dadkaygaanu u degnay. Waxaanu doonaynaa markaa waxaanu u baahannahay inay nagu caawiso. Marka ummadan waxay u baahan tahay, marka hore waa aragtaan, waa dad xoolihi ka baxeen, agoon bay leeyihin, waayeel bay leeyihiin, dad aad u dayara bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin wax hoos u eega dhammaan ummadda Islaamka ee waxaan ku leeyahay daawanaysa halkaa eegaysa. Waxaanu aad ugu direynaa in ummadda hoos u eegaan oo hoos loo eego ummadda. Waxay u baahan yihiin caafimaad, biyo, nolosha aasaasiga ah bay aad ugu baahan yihiin. Marka waxaan aad iyo aad baaq ugu dirinaa ummadda Islaamka meel kasta joogtaba inay ummadda hoos u eegto. Mahad Cali Goodir, Star TV.